xumaanta guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga ah wax soo saarkii tamarta waxay ugu yeedhay sidii ay shaqadii ay baryahanba waday runtii mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hay-adaha oo sida dastuurka iyo waajibaadka shaqaba ugu bannaynayaan ay tahay inay mas-uuliyiinta dowladda wax ka weydiiso shaqooyinka ay qaranka u hayaan marka maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha oo halka noogu yimi iyo shaqaalahooda kale runtii waxaan wax ka weydiinay shaqada ay qaranka u hayaan runtii aadna waan ugu mahadcelinaynaa runtii marka dee intaasu bay ku ekayd jawaabihii iyo su-aalihii aan usii siinayna runtii waxa weeyaan dewaan kaga qaadanay marka aad iyo aad baan idin salaamaynaa waxaanay ka mid tahay shaqada dheeliga ee guddigu u hayso runtii waxa weeyaan golaha wakiilada ee ay uga mas-uul ka tahay iyagana dee sidii waajibka ahayd shaqadoodii bay gudanayeen marka runtii intaasun bay daarnayd uun maanta isxogwareysigeed guddida khayraadka ee maanta halka noogu yeedhay ilaahay baa mahadleh aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sababtoo ah annagaaba u baahnay inaan ugu nimaadno oo aan iswaraysano oo halka inagu halkaanu ka soo bilownay iyo halkay maanta noo maraysaba ay iyaguna ogaadaan maadaama ay xildhibaano cusub yihiin marka annagu ilaahay mahaddii iyagaa noo yeedhay maantana si weyn bay noogu dhacday si weyn baan isu waraysanay waxaanan maanta aanu de halkaa ka wada qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo dee waa dagaal kale uuno sii socdo uuno deegaanka uuno sidii loo badbaadin lahaa deegaanka aynu u badbaadsan lahayn marka ilaahay baa mahadleh waxaan annagu imanka kulli ku niyadsannaa aada ugu niyadsannahay inay wada nala shaqayn doonaan guddidani oo si dhow oo kalsooniya noola shaqayn doonaan biidni illaahi alkariim xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group